هدان سو جود هان سنة ترى ده حرت الدلك امتحان كجسي هان مركل يسكت درا ده هي سرة وسيدة دي صدم كون تدوا بقول يلا بيا طبعا أرضي ترى ده حدوا مركا إسكول ده أيه نكرا سارنا دكسي كسرة كلا ترى ده دكسي ده سرة امتحان كأوفر يستي وحه بقول لحية تدوات الإسكول أيه أوفر يستي وإسكول هان وترى ده نتاي ويلي قبل ما كلا يسكت دارو شان يا طبعا كون لح بقول سيدة دي سيدة تن أرضي ودكسي سرا هالكا إنه قاري ترى الدكسي هذا دحيح معنا الدكسي ما كان شيء يو وبسمه أنت لو غفري امتحان كإير كجسي قارب ده أنا امتحان إير سو قارين سكولة ده قارب هم فور سو قارين وأنت سو قارين لح يوين لح بقول سيدة دي تبون سكول بالله غفري استي امتحان كدكسي هذا دحيح tira ardaydu waxay fasalka 823 kun iyo 420 arday farsamada gacanta tirada dugsiyadu waa 4 dugsi oo farsamo gacmeed ayaa imtixaanka u fariistay iskuulada technicalka 4 dugsi ayaa u fariistay tirada ardaydu waxay 284 waxa laga yaabaa in sanadkan ay kala duwanayd waxyaabaha la maqlay kala duwanaayo wax qaabkii hore xuquuq loo qaadi jiray runtii marka la eego percentage-ka meelaha wax ka dhaceen waxay ahaayeen fraction of percent wax aad u dhowr iskuul oo tirakoob ay ahayd iskuuladeennuna waxay ka badnaayeen dhowr kun bay ahaayeen haddana sanqar badan baa ka soo yeedhay taana waxa keenaysay taana wasaaraddu tallaabooyin bay qaaday annagoo la kaashanayna guddiga heer qaran ee talabixinta wasaaradda waxbarashada xafiiska imtixaanka ee wasaaradda waxaanu isla gaadhnay baaritaan aan sameynay wixii dhacay aanu eegnay waxaan isla gaadhnay go'aamo aan qaadanay lagu dabooli karo aanu isleenahay way daweynaysaa wixii dhacay weli maanu publish karayn weli maanu sii daynin laakiin waxa iyaga way noo soo dhammaadeen waxaan la sugaynay in markay imtixaankii hawshii soo dhammaato inaanu review inaan dib u soo eegno wixii dhacay iyadnagoo muddoba ka shaqaynay imika wasaaradda iyo khabarada wasaaradda iyo guddiga heer qaran waxbarashada iyo khabaro kale oo dalkeena ku suganba wixii sanadkii dhaweyd sanqadhii dhacday inaan dib inoogu dhicin go'aanana waan ka soo saarnay go'aanadaana insha allah wiigan aanu doonin lahayn aan publish karayno oo aanu isgaarsiino iskuullada iyo wixii waxyaabihii ka soo baxayna waa la ogaan doonaa laakiin waxaan ballan qaadinaa inay improvement la iman doonaan qodobadaasi waxaan ballan qaadinaa inay noqdaan kuwo wax ka tari kara wixii dhacay ka tari kara marka taasina noo diyaar waxaan jecelahay waqtina waan haysanaa imtixaanadka dambe lagaga diyaar garoobo oo interventioniska cusub ee aan soo kordhin doonaa noqon doonaan kuwad dabooli doona baahida iyo wixii dhacay ka jawaabi doona runtii hawshan waxaan ka raali gelinayaa waalidiinta iyo ardayda lafarkooda waxbay u arkeen in dhiley ku dhacay shaacintii imtixaanka maanta oo fadhino waana runtii arrin farsamo ay ahayd wasaaraduna way dadaashay runtii xabiiska imtixaanaadka uu hogaaminayo daawuud iyo wasaaradda qaybaheeda kala duwan iyaga expertiska kalena way dadaaleen maanta waa inaga halkaa u fadhina si wanaagsanna way nagu soo dhammaatay ardayda maanta dugsiyada sare aan ku hayna gacantee noo baastay hubno waxa weeyaan 14,620 ardayda kale ee maanta weydiina waxa weeyaan kun iyo waxa weeyaan 895 runtii marka la eego dalka oo dhanna waxa weeyaan waa 6% dhiciddu waxay ka sarreysay kala horo 7% bay ahayd maantaba ka hooseysaaba macnaha waxay kuu muujinaysaa inay arduud annagoo imtixaanka adkaynay oo weliba ilaalinay inay ubadku abbartay natiijo aad u wanaagsan ardayda dugsiyada hoosena iyagana waxaa ka dhacay 5% ayaa heli waayey intii kale dhammaan way soo baxeen waxyaalaha runtii aan ku ammaanno sida waxaa ka mid a in natiijada soo baxday abluhu ay ka horeeyaan ragga 300 inay ka horeeyaan oo habluhu ay ka sarreeyaan sidoo kale waxaa jirtay arday si uun u geliweeday imtixaanka oo ah 185 arday
xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121.